wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland mudan baashe Cali Jaamac Xildhibaan Saleeban Cali Koore siyaasi Yaasiin Maxamuud Faratoon iyo barasabka gobolka Xaysimo ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha guriga barasabka Xaysimo qaybta booliska gobolka Xaysimo iyo saldhiga magaalada Taleex ee xarunta gobolka barasabka gobolka Xaysimo ayaa si weyn u soo dhaweeyay mashaariicdan oo gobolku baahi weyn u qabay Xildhibaan Saleeban Cali Koore iyo siyaasi Yaasiin Maxamuud Faratoon oo ka mid ah xubnaha wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland ayaa iyaguna ka hadlay mashaariicdan laga hirgeliyay gobolka Xaysimo iyo muhiimadda ay u leeyihiin qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi ku dhaqan wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland mudane Baashe Cali Jaamac ayaa muhiimadda mashaariicdan ka waramay waxa farxadii aynaan halkan maanta ka dhagax dhigo xaruntii gobolka Xaysimo xaruntii Balasaabka waxaan kalkan u dooranay inay tahay meel aad ugu haboon oo magaalada oo dhan laga dhinac walba laga soo gaari karo dhaxdhaxa bulshada dhan soo gaari karto sidaa daraadeed baanu halka uga dhagax dhignay waxa maanta sharaf iyo inaan halka ka dhagax dhigno taliskii qaybta booliska iyo saldhigii oo dhinaca isku qabsan oo xaruntan laga dhisayo halkana daawad uga muuqato halkana silsilad uga muuqato geesta kale wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland mudane Baashe Cali Jaamac iyo wafdiga uu hoggaaminayo oo uu horkacayay barasabka gobolka Xaysimo ayaa kormeer ballaaran ku soo maray dhismayaasha adeegyada bulshada ee gobolka Xaysimo oo u baahan in dubudhis lagu sameeyo kuwaasi oo dhammaantood burbursan dhinaca kalena waxa ay wafdigani kormeer ballaaran ku soo mareen kuna soo wareegeen goobaha taariikhiga ah ee magaalada Taleex ay leedahay waxna wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland uu xog waran kooban ka bixiyay goobaha taariikhiga ah ee halkaasi ku yaala halkan waa xaruntii waa madaxtooyadii ama xaruntii uu deganaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan boqol sano dheeraad ka hor baa la dhisay wayse dumaysaa waxaan ku dadaali doonaa insha allah inaan UNESCO la xidhiidhno si taariikhdii dalkanu lahaa loo preserve gareeyo ama loo heritage site weeye waa meelaha heritage-ka loo aqoonsaday aad baan ugu dadaali doonaa bal inaanu UNESCO la xidhiidhno si meesha tan wax loo qabto xaggaana waxaa iga xigtaa umaleya silsilad oo iyaduna 13 qalcadood oo isku xidhan ah oo xaruntii ciidamada